awada yar meel kastoo aad dunida ka joogtaan kuna soo dhawaada toddobaadkan iyo caalamka islaamka. Waxaana barnaamijka marti igu ah ustaad maxamed xasan dablo oo isagoo halkan jaamacad kaga baxay xiriirka caalamiga. Qodobada aynu kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah ciidamada milatariga soomaaliya iyo dhigooda dalka masar oo samaynaya dhowr la tus milatari oo wada jira. Waxaynu eegaynaa arrintan waxay uga dhigantahay dowladda soomaaliya iyo markaas colaadda kala dhexaysa ama khilaafka kala dhexeeya nidaahde dowladda Ethiopia. hase yeeshee, marka hore waxaynu jecelnayn inaan ku bilowno xaaladda bariga dhexe oo cirka isku sii shariiraysa saacadba saacadda ka dambeysa, iyo Netanyahu oo xaaladdiisu ay gabaabsi tahay xukuumaddiisa sida lagu soo warramayo, iyo xaaladda ka taagan Philadelphia Corridor. meel kastoo dunida ka joogtaa waa idin soo dhoweynaynaa. Waa 4-9 sanadka 2024, halkani waa Brit Somali TV, si hagaraan ayaanu kaaga mahadcelinaynaa waqtigiina iyo fikirkiina saliimka aad alaaba nala wadaagtaan. Ustaad Maxamed Xasan Sadadhowo. waan dhowahay Cabdixaafid, adiga iyo bahda BS TV ba waan idan salaamayaa, iyo dhammaan daawadayaasha qiimaha badan ee dunida nagaga taxan. Waa hagaag intaan Soomaaliya u imaano, haddii aynu ku bilowno bariga dhexe, arrinta Philadelphia Corridor, Hamas iyo Masar isku dhinac ayay ka yihiin. Maraykanku inuusan doonayn ayaa muuqatay in ay dowladda xukuumadda Israa'iil ay maamusho, Netanyahuna waxa uu leeyahay waa biyo kama dhibcaan. arrintaa runtii waa la isku mari leeyahay, dood adag baana ka taagan. Waxaana arrinkan la soo jeediyey runtii bishii May ama bishii sanadkan, arrimihii lagaga wada hadli lahaa wadaxaajoodyadii dhexmari lahaa Israa'iil iyo Hamas, taasoo ay ahayd in ay Israa'iiliyiintu ka baxaan ciidamadooda, ay kala baxaan goobaha aad iyo aadka dadka ay ugu badan yihiin, taasoo maxay ahayd ay keenayso markaa in ay Falastiini Hamasna ay ogolaato in ay soo dayso dadka maxabiista ay hayso. Marka maadaama in badan dhexdhexaadiyaashii iyo dadkii u kala dabaqaadayay ay ku eedeeyeen inay Israa'iil wax ka socon la'yihiin, inta badanna xabadjoojintii iyo ay la dhici waysay maadaama shuruudahaasi Israa'iil ay ka cagajiidaysay, haddana weli waa la isku mari la'yahay. waxaana jirta ahamiyadda ay leedahay meeshan darteed in Netanyahu uu sheegayo in uusan marnaba ka tanaasulaynin in ay Hamas kontoroosho ama maamusho marinkaas Philadelphia Corridor loo yaqaano, halkaasoo ah dhul masaaxadiisu ay dhan tahay 4-10 kilomitar dhererka, ballarkana uu dhan yahay 100 mitar. Yacni waa dhul aad iyo aad ciriiri u ah oo u dhexaysa Gaza iyo xuduudda Masar. Masarna ma doonayso in xuduuddeeda ay u soo dhawaadaan Israa'iiliyiinta. Marka xagga Masar waxay kala aragti tahay Hamas in mataqaanay aynan Israa'iil isku soo muuqanin macnaha, oo halkaas waxay door bidaysaa beddelkii ay maxay ahayd Israa'iil soo dhaafi lahayd in ay Hamas meeshaasi ay iyadu hanato oy maamulato. Marka waa la isku mari la'yahay arrinkan. Afhayeenka aqalka cad ee Maraykanka, golihiisa amni John Kirby, wuxuu sheegay in mataqaanay ay tahay arrinku dhulka in dadku ay sida xoogan u degan yihiin in ciidamada Israa'iil ay ka bixiyaan ay kala baxaan, Israa'iilna ay mataqaanay lagama maarmaan tahay inay u hoggaansanto. Laakiin dee wax kale oo babliga aan la sheergarayn ama dadweynaha ama caalamka aan la wadaagayo arrinka ku saabsan meesha ay wax marayaan in ay kasoo tanaasuleen Israa'iiliyiinta, iyo in kale in wax laga bedelay heshiiska, in kale inuu sidiisi yahay, iyo in kale waxyaabahaasoo dhan faahfaahintooda geli maayo. Halkaa waxaa ka cad Maraykanka marnaba in aynan mataqaanay si adag oo go'aan adag leh oo casiimo ku fadhiyo in aynan Israa'iiliyiinta runtii ula xisaabtamaynin, oo ay mataqaanay tahay un muddo dheeraysi runtii in Israa'iil lagu siisinayo. Hadda tan waxaa aad iyo aad maramarsinyo uu ka dhiganayaa Netanyahu. waxaa la helay meydka maxaabiis waan u malaynaya ama 5-6 meelaha in dhowaan la helay meydkooda, taa daraadeed wuxuu leeyahay maba noqonayso waxaan ka gurgurtamayno buu yiri, maadaama arrimo istaraatiijiyadeed iyo arrimo amni ay noogu jiraan
ma ogolaan inuu yiri xamaas inay xaggaas xuduudda masar hub iyo saad iyo ay ka soo gashato annaga waxaanu lagu yeelaynay sidaa daraaddeed kama tanaasulin buu leeyahay laakiin ma garan doono waxa ay ku dhammaan doonaan masar iyo xamaasna waxaad moodaa in ay diidan yihiin in israa'iil ay halkaasi ay gacanta ku hayso ama ciidamadeeda ay ku jiraan hagaag daawadayaal waxaa noo soo socda dhoola tuska military ee wadajirkaa kii ugu horreeyey ciidamada masar iyo dowladda soomaaliya ciidamadeedu ay sameynayaan oo markaas ay ardisababa il gaara ku hayso waxaad daawanaysaan barnaamijka toddobaadkan iyo caalamka islaamka in yarab hagaag daawada suuraad wanaagsan maxamed marka hore sidee u aragtaa muxuuse daaran yahay dhoola tuskaan military ee wada jirka ah maxayse ethiopia uga dhiganta il gaara ku hays cabdixaafid soomaaliya muhim buu u yahay dhoola tuskan ay la sameynayso masar iyo ciidamada masar sababtoo ah waxay kordhinaysaa tayada iyo tababarka iyo macnaha in ay ciidamada soomaaliya heegan galaan oy u diyaar garoobaan xaalad kasta oo dhici karto maadaama ethoopia ay muujisay cadaawad maadaama ethoopia ay ku xadgudubtay siyaadada qaran ee soomaaliya iyo madax banaanideeda cereed dhuleed iyo midnimadeeda dhuleed madax banaanideeda cereed badeed iyo midnimada dhuleed ee soomaaliyeed ay ku xadgudubtay maadaama ay la saxiixatay is-afgarad muxuu ahaa sharci darro ah maamulka goosadka ee somaliland haddaba ethoopia maxay oga dhigan tahay ethoopia runtii dareen weyn baa galay walaac weyn bay ku abuurtay way ka xun tahay in mataqanaay ciidamo masaari ah ee arada soomaaliya cagaha soo dhigteen way ka xun tahay in mataqanaay ay soomaaliya garab heshay aad bay oga xun tahay sababtoo ah waxay caadaysatay ethoopia faragelin qaawan oo muddo 30 sano iyo ka badan ah in ay kula dhaqanto soomaaliya ilaa iminkana ay saameyn weyn ku leedahay qaybo ka mid a soomaaliya weliba maamul goboleedada qaarkood oon arkayno in ay mudaaharaadayaan dadyowgii inkastoo mudaaharaadyada aan la dhihi karin shacabka mudaaharaadaya oy u eg tahay wax lasoo diyaariyey oo madaxda maamuladaas qaarkood ay mataqaanaay iyagu soo agaasimeen ay soo habeeyeen qaabka ay sawirada uga muuqanayeen dadka aad ka garanaysaa dadku wejiyadooda way qarinayeen qaarkood qaarkood maxay ahayd waxaan ka hadlahayaa koonfur galbeed wixii ka dhacay qaarkood kuraas baaba usii taalay waxaa lama dhihi karo isku soo bax iyo mudaaharaad wey waa arrin la qorsheeyey waa arrin loogu talagalay in mataqaanaay si kastaba ha oola muuqato siyaasiyiintii maxay ahayd ay arrinkan ku dhaqmay laakiin xilliga maanta ah waa xilli runtii ay ka dhex noqonayaan mujtamaca dhexdiisa soomaaliyeed tuka cambaar leh waayo xilligan ay taagan tahay in dal shisheeye ah oo weliba cadaawad muujiyey oo mataqaanaa horeyna taariikh dheer ay ka dhexeysa soomaaliya ninka maanta wax kastoo uu maslaxo uu ku qabay yacni yiri lama taaban karo ama lagama saari karo dalka marka ay dowladdii go-aano ay rabtay in ay ku dhinto saameynta dalkaasi ay samaynayso waxay noqotay runtii arrin aad iyo aad aynan loogu garaabayn arrin aanan waxaa fiicnaan lahayd in ay siyaabo kale oo mataqaanaay dowladda ay kula xisaabtamayaan oo ay leeyihiin waayahaye anagu xuduudaan degannahay dhibaataana ciidamadeena dhulkeena way joogaan maxaa xala oo adigo oo mataqaanaay yacni ama dowlad ahaan maxaa xalood noo haysaan oo macnaha ammaanka nagii aad u damaano qaadeen maxaa xalo ama talama naga siiseen maxaasen wax yeelna ama wadatashisku arrimahaasaa u furan wixii gudaheena laakiin arrintu markay taagan tahay arrin yacni amniga iyo jiritaanka soomaaliya ay khatar gelinayso waxay ahayd in ay ummaddu isku wada duuban tahay si kastoo wax loo kala tabanayo hal meelna laga soo jeesto waa arrin mataqaanaa runtii aad iyo aad dhabarjab oogu ah madax banaanida soomaaliya marka ethoopia marka way ethoopia waxaa kaloo u baratay waxa la yihaahdo sphere of influence yacni meesha ay iyada saameynta ku leedahay oo goonida ah
او عيد كلا ان كدب هذا الكريم بي صوماليا وهي هذا قوة كلا تمد او الاسهيان او مصر وهي كحون تهي وكي ناس يسامركا ان اي مصر تمد هذا الله قرآن الله يو باقي وزيرك وزيرك أريمه دي بدأ يثوب ثوب يكسو بحا أولايا هاي دلال با مطقة ناي من قضى الدقال قلينا يعني إذا ماذو كحوني هاي مصاري دلالك تمد أنا هو هاوي وانا اوغي هاي مصر يثوبي انا اسحيان حق بضا ارين كان ارين هذا ما تغنى لما انا ما سيدان ارقنانا مصر وابطان والقد اقر تاي قرام هذا مدوبي اي كو اوغي سينيسو ان مدسد اي تبان سانو اي دونيس اي غرغرطان اي وضحا جود اي كغلاد شرتي لكن اثوبيا اي هكينيس اي مروال بابا ما دام اي وضتي برنامج كا ان اي لما سرتو بيحيران كالو يقان قاد كاسو هاد جبا كدو مصر نهاد قرال كي بعد درامي سيدا درادات رمتي مصر حلي وحي صار في صوماليا يلا اي صوماليا رمتي سكوب باهيهين أحد دعوه ديال واحد دعوه نسام بريد صومالي تي في ملك سو دوني دك جوك تاعو اللي سولو ويننا شرف يا كرامه ينو تاع وقتي نقالك ماي رمي وحوالد عسرة وحنتدي قلبيدا ومد الصوماليه وحي عام كتهي اديكه وفنانته يو أمانته كان يسكارك مايرمت وقعنت ديجيتالك يحوالد دا أمل قعم فرنك سودواد حد بك لسودقا جوجل بلاي عن أب ستور مايرمت أب كسودواد